ما حد كا ابن كثير مجالدة عير جابوا إلا جو برتو علوم تشرع عدا إسلام كا أي كدوات بقول إيو كنتنا أرضي أو نغنا يدفع عدي السجالات يك قلن شبي سدوك سجاسي وحومان تشهدوا ينكودي كو جدون سيي حفلة لجو قبته هول كا إمام الشافعي مجالدة عير جابوا مناسبة دن أو أي كسو قيب جلين مسؤولين تمام الك قبل كا يدق مدا عير جابوا مسؤولين تا وسارة وح برشدة مسؤولين تا جامعة دا قبل كا والدين علماء الدين مدح دقمدا قوين يهن iyo marti sharaf kale ayaa waxa uu goorayn ba munaasabadaasi faahfaahin ka bixiyay maamulaha maxadka ibnu kasiir abdirashid maxamed warsame iyo xubno kamida ardayda qalin jabinaysay maanta maxadkan 2009kii baa la aasaasay bishii lixaad hadafka iyo ujeedka loo aasaasay wuxuu ahaa in uu soo saaro jiil ilaahay subxaanahu wa ta'ala diintiisa u adeega inuu soo saaro ayaa hadafka maxadka waan loo guuleystay baa la oran karaa إلهي بانا قوشا سبحانه وتعالى كما هاتسان دفعدني واتي سقالات واتي سقالات بقول لي يدور يا فرطنا عبدي ويهي إلهي بانا كما هاتسان إنان سوء قادني إنان سقالك دفعدات بچوغنو وهو هم بلينا عرده ده وانا ودعينا إلهي سبحانه وتعالى علمك برتنو كوان فعوه عرده ده وحن لان هاي هاو قادنين إنا علمي قيد أميسان فريه سيكوات باد قادتين إنا هلقا قسي ودان بالاقا مارمانا وحن in ay macad ku furan yahay oo sanad dugsiyadkan 4-4 oo macad ku furan yahay daawal bana oo qabil doona macadku gelinka hore oo subaxnimadii iyo duhurka iyo galabtii iyo habeenkii inta waa shaqeyn doona hadii Ilaahay subxaanahu ta'ala ogolaado aniga lafteeda waxa fahamsanaa mar haduu ninku iska weynaado inuu jaamacad ay meelaha batay karin maanta waxaan u diyaarahay insha Allah haddana inaan bariiba haday noqoto sabtida inaan isqoro jaamacad islaamiga waan ka qali jibin marka wax weeye cilmiga in loo dadaalo oo firfircoori loo sameeyo wax loo baahan yahay waxa la idinka rabaa jiilkiinaasu mar hadii jiilashayadii hore iyo waayeladayadii colaad iyo duqniino aynu aanu magaranaysa aanu gobolki u ajiibnay in aadinku ka saartaan baa loo baahan yahay sidoo kalena waxa iyaguna halkaasii hadalka isaga kala dambeeyay xubno isugu jiray culimaauddin waalidiin mas'uuliyiin ka socday jaamacadaha gobolka aqoonyahan iyo xubno kamida marti sharafkii ka soo qayb galay kuwaas oo ardayda ku booriyay in ay waxbarashadooda sii wataan iyagoona maxadka ibnu kasiir ku amaanay waxbarashada u bixiyo jaamacadda bariga afrika runtii aad bay idin soo dhaweeyneysa in haddad qalin bedelateen kaad ku bedelan lahayd in anaga idin hayna soo dhawaada in leenahay gacmo furan ku soo dhawaada laba arday baan idin ballan qaadayna ardayga koobaad ee darajada koobaad ku baasay iyo ardayga ku xiga labadaba deeq waxbarasho ayaan siinayna insha Allah taala in waydiin hambalyeenaya waydiin ducaynayna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa taala ha idin ka dhigo kuwi cilmiga iyo diinta ay barteen ku dhaqma aan jaamacadda sanaag oo ah jaamacadii gobolka jaamacadii qaranka runtii way noo furan tahay ee saas tartiib markaa ardayga saddexaad iyo ardayga afraad ayaan aanuna deeq waxbarasho siin doonaa dilaa yiraado gabagabadii munaasabadaasina waxa halkaasii geestooda hadalka isaga kala dambeeyay xogayaa dawladda hoose Saciid Cumar Caabi gudoomiye ku xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Faarax iyo barisaab ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan anigu waxaan ahay waalidinta halka kan ay ardaydoodu ka qalin jabinayso oo afarta sannadood gacanta ku soo hayay oo mar walba ku dhiirinayay sidii ay uga midhakeen lahaayeen hadafkaas sareeya ee diiniga waxaanu rajaynaynaa inaad adduunka iyo aakhiraba aad kuwii lagu nasto oo lagu nagaado Ilaahay idin ka dhigo waxaanu leenahay halka ka sii wada Ilaahayna ha idin ku anfaco dadaalkaana sii laban laabo runtii waxa amaanta iyo iskale maamulka maxadka oo dadaal badan geliyay sidii soo saari lahaayeen jiil anfaca ama noqda muraayadii dunida ama gobolkeen aanu joogno waan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad waan bogaadinayaa waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanadka idinku daro waxaan mar labaad ugu celinayaa hambalyada waan u hambalyeynayaa ardayda iyo maamulka macallimiinta maxadka ibnu kasiir aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay farxadda idin la qaadanayaa ardayda soo baxday wiilasha iyo gabdhaha leh run ahaantii waa guul hambalyaan idin leeyahay ilaahay hadii siyaadiyan ilaahay waxbarashada aad barateen oo ilaahay ha ku anfaco dalka iyo dadkiinaba guusha aad gaadheen
waxaan rabaa inaad halkaa ka sii wadaano aad dad kale wacyi gelisaan wixii dee meelaha iska farfadhiya waxbarashadiina inaad sii wadataan. Gunaanadkii munaasibaddaasina waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jabisay maxadka Ibnu Kasiir, iyagoona ardaydu halkaasi shahaadooyin sharaf iyo weliba adeegyada ku guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta maxadkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Al-Sarstar TV.